وحشوين لوجس اللي ويدجان كان مكاب عيدما وتساند عيدان ودميستن يقادي الدقال كوا سوكو سوكوست عيدما دا فلاقادا هو انتا ايكاد دقال اما مقالادا لاسعانود وحانا سودوين ديرن لوجس مي يدوكسيغا توبركا عيدان كاقايبتا تضباد وغورينا هالكاسي واكاهاد داي سراكيشا عيدان كاقايبتا تضباد او شاقي عيدان كان اي سودوين تاليس كعيدان كاقايبتا تضباد اهانا دوكسيغا توبركا قبل كسول waxaan ugu soo dhaweynaynaa maanta guutadii 81aad ciidankii laf weyne ciidanka qaran ahayd ee caanka ahayd ee curufka iyo hawlaha yar yar ee bariga dhaweyd ee khaladka ee dadkii khaladka laga dhaadhiciyay sararacday oo ku soo laabantay ciidankeedii qaran waajibkeedina qabsanaysa Cabdirasaaq Xaashi Cabdirashiid Jaamac Aadan saraakiisheedii gaajidkeedii dhalinyaradeedii baanu ku soo dhaweynaynaa maanta waxaanu kale soo dhaweynaynaa waxa laaliyay wixii ciidan qaran ahaa ee curufkii barigii dhaweyd raacay waa saamax baa soo dhaweynaynaa godol iyo gaadid waana soo socda waana imanay annaga halkaa waxaa noo eedaysan 300 nin baa noo eedaysan iyo niman garaaja la yidhaahdo cid kaleoo dembiliyi ma jirto halka wiil yaroo cabdimadoobe la yaa raaca soomaalida kale halkaa joogta waa cabdi saamax cid kastaaba shaqadeedii iyo meeshay kaga beegnayd iyo halkay kaga jirtay bay imanaysa waa soo dhaweynayna shacabka ulbaante ee khaldi maantii dhaweyd berigii dhaweyd waxaan u leenahay indhihiin wax waa arkaan qolada 300 baan dib ugu noqonaya xalay waxaan maqlayay waxaan ilaahay oo madisa toona ku wacnay ulbaantana ceeb ku ah ulbaanta ma xoola lahay waxa uu haysta aydna maaha laakiin tuugsigan xalay arkay iyo lacagtii qoladii siyaasadda gaarka ah wadatay aan isfahmayno arsinaashi baa lacagtii ka yaraatay oo xaggan u wareegtay magaca dhulbaanta ha ku tuwanina magaciina la waayey ha ku tuwanina magaca dhulbaanta dhulbaanta ma saboolin adduun waa haystaa adduunkii sureynta nascaan afarta guriya ku dumay meeh ka daaya tuugsiga kitiinii gubatoo yaraatay yaayar idinkaa iska gubay ciddaad wax uruunaysaana waa garanayna ciddaa sheer leedina waa garanayna ka daaya waa maqlaynay inamadii aad u soo dhiibteen qaraxa iyo khatarta idinkoo haddana le baadi bay ahayno dadka oo ma ahayno nimanbaan meelaha ka soo qaqabsaday mas-uuliyiin baa waxaa ku hadlaysay caaqila lagu ogaa waxaa la sandaradii waa ka samirtay ninkii saa u hadlayay waa garanaynaa sandaradii waad ka samirtay dadka u haysay ilaa nin sandala hayaa waxaa kuma hadlee goormaa nin sandala hayaa ceebtu u fududaata oo wax walba iskaga hadla waa ma garaad sheeganaya ama caaqil sheeganaya war waxaa ha ku hadlina qaata eediinna qirta kiiskiinna idinkala intaasaan idin leeyahay ninkii aad weelshiisa sababtay ee miinaysay makaa qabataa inaad tidhaahdo baadi buu ahaa makaa qabataa ma qabato mujaahidadna waad doonaysaa iyo inaad ragis miinaya hesho sidaana waad u hadlaysaa caaqila waa tahay qaran dhan hor fadhiyo magaca dhulbaantoo dhan caaqil baad u tahay meeshaad joogtan haddaad garanaysa weeye umalay maayaad garanaysaa dad saab u hadlaysa war waxaaga qiro laguguma ogeyn laguguma dareensanayn laakiin lagaa warheli waxay la tahay cidina caaqil al-shabaab cidina haysan mayse halkaa sandaladii waa kaa dhibata cid baan u dirsan doonaa insha allah taana taasaan kaga gudbayaa waxaan dib ugu noqonayaa dhallinyaradii ciidamadii saraakiishii waa soo dhaweynaynaa inta hadheen waa soo dhaweynaa waana soo socdaan qolada noo timina waa mahadsan yihiin ilaahay baabaalkooda gudi kara shaqadooda halki bay ka wadanayaan waajibadoodii ciidan bay qabsanayaan halka waxaan ku soo dhaweynaynaa halkanoo ah taliskii qaybta 7aad ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan maanta ku soo dhaweynaynaa ciidankii guutadii 81aad ee oo la jirtay meesha la yidhaaha laf weyne oo halkan maanta majoritigeedii diyaar ku yahay oo ay hogaaminayaan saraakiisha kale ah Cabdirasaaq Xaashi
عبد الرشيد شامع ديك وحن لين هاي سود وادا وحويان عيدان كيني وشغليني نغير اللونتي وحويان بلادنك إلى هاي بان قلدمين قف كستو بلادن وقلدما قلدات كنا مدى عيبوها حشيدان كشغيي بيهايد وحويان وانيتي سود وينينا أركينا وحي لشيغي دلبانتا وحد السنة يهي حرتي بيهالكن تاقن يفتوت كوي إنه يبين لقطي الشباب نبا ونضرطي سيدي تليوه الشاقي هاشا أنا عبد المدلع أطبال لسول لقانا حانا ما أنت نبقى ونكي مسؤولك هاي ومدى مسؤولك وشيقين يلي عبد المدلع على الشباب ماها وروا داعش وكحن يا وليب وداعش وليب يا وليب يا وليب يا وليب يا وليب يا عبد المدلع يا وليب يا وليب يا لنكو دان السراكيشة واتا عيدان كان صوغوسي ايا كهالي ايمان شها اي سوغارين عيدان كان غاران كا نقو عبد الساق حاشي علمي حن قناة السنة مركي خوري عيدان مدى قران كا سومالي لان قوتا دا كوبي ستيتانات دبنو لما دوبي عيدان كان قران كا جمريد سومالي لان وحن هلكن الهي باي محادث كالي أنا halkan uga mahadcelinayaa ciidamada saraakiisha ciidamada qaranka ee halka igu soo dhaweeyay ee inta marka laga gudbo ee asaanood iyo xaaladda ka jirta ee cid kasta oo ka dhiraxsan tahay ee waxana ka jirta jaha habaabin aan dadka deegaanka u dhashay ee jooga deegaankoodii iyo maamulkoodii iyo deriskoodii la doonayo in laga wado horkeeno waxaan halka uga baaqayaa dhamaan in ay maxan ku dhahdaa dadkoodii iyo dalkoodii inay dib ula midoobaan garaadada jaamac garaad cali halkii lagu doortay 15 sano 16 sano meelahaas buu garaad yahay maalintii la doortay ayuu ka baxay dalka wuxuu ku soo noqday maantii siduu u tegey wuxuu soo noqday haddana meeshuu ku soo noqday caqiibada laga eegayay فيد ما وحنا هين كم شو كنا المحل كرات كور كاغو ده مقعدو ومدة خف شدة كتة أو البحانتة هرو صعد يدي بصعد مدة وبو قلي ده البحانتة وحورد الشنطة الصومالية مرك اللي يده هذا صوم المدة اللي بحدود قاري ليها أغنى وبس على الشنطة أنا قطنا نور دلناي أنا مطير نور دلناي صومالي نبان نور دلناي حدود deeduna waa xaqiiqinaya intaas aan ku soo koobaya ciidamadii qaranka ee maxan ku dhahdaa waxaan leeyahay war soo dhawaad ciidamadiina ku soo dhawaada dhalinyarada la fidmaynayna waxaan leeyahay wararkan isir la iskuma hayo harti ay saaq isma hayaan dulba hanti ay saaq isma hayaan soo dhawaada cid colaad idin haysaana ma jirto dalkana qabshada ka daaya salaanayaan la idin ku korin alaykum warahmatullahi wabarakatuh saxbaad uma salaamaya isaraakiisha aad iyo aad noo soo dhaweysay awlaan anagoo ka tirsan ciidamada qaranka haddana ku soo dhawaanay ciidamadeeda qaranka maana shaqeynana een hadii la haydeenkooda dadka dhalinyarada ay la qaldeenna waxaan leenahay soo dhawaada aad iyo gacma furan baan ku soo dhaweynayna waxa weeyaan dalkiina iyo dowladiinaba ku soo dhawaada hadii la haydeenkooda meesha Allah subhanahu wa ta'ala nagu bilaan waan joognay waxa ka socdayna waanu aragnay aad iyo aad dadka ku soo dhaweynayna dhammaantiinba رياش من السودان وهم أدعي لنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته